arintaa imika dhacday waxa weeyaan ee fartu dadka ma wada gaarin fartu meel bay ku qaloocdaa meesha ka soo jeeday ku qaloocdaa arunta isku sheegno muddana waa la dhowriyo nabar la dhowriyay bay ahayd saakib suldaabaada waxaan ku yidhi cagtii joogsan weydaa marba ceeb la kulantahay marka waxa weeyaan waxaa laakiinse nasiib wanaaga arintu sida warbixin badan oo helay meel keliyaatay ku egta meeshii cagteedii waa lagu joogaa arrintu way dhowdahay waxa weeyaan dadaalkeedana ha la galo ciidanka dadaalkeeda ha la galo arrinta ha la soo afjaro laakiinse mid baa jirta arrintani sida ay u dhacday waa in sinan gaaray noqotay laakiinse waddanka awdal waxyaabo badan oo horumarkii dhaawacayo oonan dhaqani noo ahaan jirin baa soo socda mid yidhaahda waxbaan xoraynayaa mid yidhaahda waxbaa moogta balaayo kalaa jirta anugu maalin hore halkan waxaan ka yidhi waryaadahen reer awdalow wasaan u dhaqmayna waxbaa ka yardana ma khaldan baa jire dadaan dawa soo iibsanoon moogtaha reeraha buufina kale ha dhammaadan inaka wada caalamka aan u hadhne ama hadda inaku aan isbuufina aan layna waaye war haddii kale dadkaan la dhaqan dhamayn dhaqankii waxba inaga kharriban waxaan ku soo gabagabaynayaan leahay nima yahow ummaddan nabadgelya haysataa tacliim bay haysataa wax ka maqan ma arkayo malihi wax gaara gaar laynoo siiyey laakiinse nabadgelyada waxayna siisay jaamacaddaasi ma jirteen haddee nabadgeli jirin maalin dhaweed ceelaf weyn baa ka yimiday ceelaf weyn sidana mashruuc biyo ugu socday oo laga soo qaaday 2 iyo 30 kilomitr innaka waaba agteenne mashruucii oo la bilaabay iyo waalidii ka bilaabantay mashruucii halkiiba ku dhintay meel kale la wareejiyey warawaadii haya saakada waa layla soo hadlay s d f way shiraysay saaka waa sidee biyihii laga yaraaba la yidhi biyaha waxaan dhihi moogtahay wixii dambiilaana gacan biraa saaraynaa mari laakiinse de biyaha dadkaa u baahane dadku ma wada geysanine yaa halkeedaa ka socoto laakiinse halkeedaa ka socoto badan kama noqonayso runtaan idiin sheegaya dadta haddaan ilaasho weyno laynoo ilaalin maayo waxaan idinku celcelinayaa idinlaah war waxba inaga sidan inta dhow waxba inaga siiyah aan tashanno waxaa laga qabto wax practical ha laga qabto suldaabaadi arrintan waa mid arrin kala jirta waagi dhowe halkan markaan imiday waxyaaba badan baan dareemay gacantii aan wax ku qaban lahayn yaa naaqis ahayd halkaasoo kolba laynaga soo horjuqajuqeeya xadka waa horaan dhabayn lahayn laakiinse courageki iyo moogtahay waxaan laanahay moogtahay kartidii waxaan ku qaban lahayn waxa weeyaan arrintii kale nafaateeda waa inaa gacan xooga lagu qabtaa halka suuqa dhexdiisa iyo kuwa moogtahay xagga ka maamula ay joogaan gacan biraa lagu qaban iminka waan dhaadhaafi jiray waagii hore waan ogahay dad badan ka halkaa jooga aabbihii hooyadiiba halka fadhiya uurkaa laga wada socdaa inta oo ku dhanbaa maxbuus laga wada dhigi markaasaad ogaan doontiin inay nabadgelyada iyo moogtahay loo baahan yahay ma dheeraa ku wada guraynaa runtaad ii sheegiya been isku sheegi mayno dhuuntii dadka laga biyaha looga keenay halkaa weeyaan innakaa dhaawacnay runtaad ii sheegi ma wada qaba dadku waa innaka dadka la kari laaya dadka waxa weeyaan waan iska qabanaynaa qolka dad waxaan oo kale sida ku sii socon mayso dariiqii halkaa ninkii guddoomiyaha ka haya keenay waagii hore moogtahay mashruuca la hogaaminayay maasoor hoteel baan habeen hore wada joognay bisha 2 iyo 30-keeda ayaa in moogtahay shirkadii sameynaysa la doorta lasoo saara ay tahay laakiinse marka wax yar la maqlo waxa weeyaan caalamka waxaa la saaray hay-aduhu yalow hurdi casaan baa la saaray wixii yaraa dhicibaba nuqdad buu kordhiyaa taa nafaateed dareen bay abuureysaa war waxa weeyaan ummad nasiib badan oo biyaheedii heshay
وإلهي سبحانه وكيل موقت الطريق دي جبوتي لا كان لو سوى اسمه وإياه ذكوا عيار يسألوا أقلا أنت أروح الله هاي رأنا وضلوا جود هابا وسوي جست هقوله هني إن قعان بين الله سام قارهانا كونا كقلوا عتيم مجاهدين تا يا وحرين يو يا كنت أرسكوا شغنو شقوا وين قبلنا وأذبح سنتين.